8da Maars waa waqtiga qaramada midoobay u astaysay maalinta haweenka adduunka, waxayna ku beegnayd maanta oo kale. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo ogaasimay, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed sida madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo labadiisa gole, iyo wakiilka UNSOM u qaabilsan Koonfur Galbeed Master Vikram iyo marti sharaf kale oo u badanaa haween. Ugu horreyntii, guddoomiyaha haweenka gobolka Bay Muraayo Madeer iyo Xaawo Sokor oo degmada ah ayaa si wada jira ugu hambaliyay haweenka Soomaaliyeed maalinta 8da Maars. Waa maalintii haweenka xuskii may rahay haweenku eedaan inka faraxsanna haweenka may buhayaa may raasi meel ka soo suroo lafdabarta adduunkuga. Haweenka lafdabarka adduunkuga marku maaramu way xasuusi may rahay badan may rahay maalinta aan may rahay inna taa inni waa gobodkaana sheegno. Inni sheegna may rahayse waa may rahay haweenka adduunka meel kasa tallaablo gaabab tallaab haweenka hayo inka jar makaata maaso. Muddo saddex beer iyo afar beer ayaa waa in gabada deganaya inuu maalintun sifaylo unu xusna maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sameeyay lifini mudane madaxweynaha haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali lifiniyana inay munaasabadii 8da Maars iyo ku qayb qaadan iyada oo lanka talagalin qaabkii inka faylahay inay munaasabadan lifadiiniyeen dhiin. Marka wali taawiyaanka geega inay ayata maalintii haweenka adduunka wali aragahayta inay kumanaanku oo haweenaha baheen oo labasan binti Ibrahim oo ah wasiirka xuyeenka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in haweenka Koonfur Galbeed ay mar walba u taagan yihiin caawinta dadka dhibaataysan, isla markaana maanta ay kan wasaarad ahaan ugu deeqayaan lacag $1,000 dadka dhibaataysan. gabdhaha walaalahay ah oo wasaaraddii anigaba waxaan qaadaynay wax yar oo haddii ilaahay barakeeyo baraka leh, haddii la yareystana la barakeeyo yareysto, oo nugu deeqno dadka walaalahay ee dhibaataysan ee daadaasan dacallada magaalada wax badan ma goyso, xitaa kale goyna looga dhigo. Ugu dambeyntii, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo xiray munaasabadan 8da Maars isagoona u hambalyeeyay dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, waliba la hambalyo hambalyo hambalyo, wayna leenahaha dadaalka gabro iyo jey sida markasta gobol gabranwaal ma waa dhammaan sida buntee gabarlaantii war jaraw ma jiraan. Marka gabdho mana qiraw maana malaha qiri doono. Marka haddii markii hore diridirtii zamanu jaahiliga yani warku bahay gabdho hata meelka garabsaminiin iyo hor dareeraan. Maxamed Iido Shariif, TV-ga Star, Baydhabo.